وافتدوا هجامين أي مشرح مدحوين حسب جم معارض كي وضني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عيره يكون سجناء مقالة عير جابي حرونت جبل كسناجة أي ساكا كرميري جوبها أي كسع توكار قادة شدو يجودا مقالة عير جابو وحنا وافت جم مشرح وأي كم إذا هاين سراكيل كتر سن هجان كسرع حسب جاسي مسؤولين تمام الكجبل كي يدق مدا عير جابي حسب جو وضني أي حمنا كلا أنت أي كوتشين كرمير كودا وربحنا كده جيستين شغالها جوبها كار قادة شدا أي مريين كرمير كاسي كديمنا وحوجو هرين بامد كم إذا goobaha kaar qaadashadu ka socotay warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi baba sanduuq ba yaala waxa kormeer ku soo maray sharax madaxweyne iyo waftigii heer qaran ee la socday ayaa ku soo maray waxaan doonaynaa halkan inay uga jeediyaan mahadnaq iyo inay ku guubaabiyaan sidii kaarka loo qaadan lahaa oo ku baraarujinaya oo u soo jeedinaya oo aanu toosan leeyahay in alaale intii markii hore isdiiwaan gelisay yeyna maanta idinka baaqan inaad kaarka codaynta qaadataan waa qabyaalad xumada ayaanu diidanay tolaayadan ayaanu diidanay ninka tolaaya ku dhawaaqaya gobolada kala dayn wuxu doonta ma hayn xiradiisi ku odnaado wax weydiistay weeyaan dadka TV-da ka caaya la hadlimayno qeyrkayaga maaha kuwa waaweyn oo soo diray car ha hadlaano waxa sheegan iyagu car bal waa kaasa hadlaano waxa sheegan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waanu eegnay waa la eegay muddo badan ayaanu baareynay muxuu aha bal cidda dalkan iyo dadkan wadi kartaa dalku wuu ragaaday ugu baabacay oo ma jira maanta runtii ma qalfoofkiisu ba yaalla waa ogtiino idinka waramayno xisbiga kulmiye iyo dowladdiisii halkay dalkan mariyeen ceergaabaanu ka garaynaa dee jaaniskii waa fursaddii aynu ku saari lahayn kursiga guddoomiye ee murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waana maalintii loo baahnaa inaad qaadataan kaarkiina kaadharka qaata codeeya u codeeya inaynu isbeddel xaq ah isbeddel khayr qaba inaynu samayno soo dhaweyntii aanan weligay abid arkin xisbi sidaa loo soo dhaweeyo xataa dowlad sidaa loo soo dhaweeyo ay shalayna hafiyeen kalgacal qaarba oo yaayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer ceeri gaaba insha allah wadani maalintuu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin wadada qabyada laga cararay airportadii maxaa dhahay garoonkii kubadda cagta iskuuladii dhakhaatiirtii wax walba way idin ballan qaaday xisbiga Cascaanood iyo meelahan soo marnay oo dhan ilaa iyo gobolkan Sanaag maxay ahayday mamaamar islahayd intaasoo taageerayaal baad haysataa laakiinse emeka waxaan nin sheegayaa inaanu maxay ahayday gobol kasta oo aan soo marnay taageerayaashu marba ay sii badanayaan abaar baa ina heshay dhibaato fara badan baa ina soo gaadhay waxaynu doonaynaa si aynu uga baxno inaynu kaadhka si wacan u qaadano walaal walaalayaal reer gobol Sanaagow reer Ceergaabow inaad kaadhka qaadataan kaadhka codbixinta oo aynu ognahay inay saddex doorasho oo muhiim ah ay kaga codayn doonaan sida ay kaadh qaadashada Ceergaabow markii hore hagratay doorkii hore isdiiwaan gelinayay maanta inta idin taala oo kooban yaana dib idinka noqon مشرح أحمد حوينا حسب معارض كي وضني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عيره وهل كاسي كهد لا يجاو جهرين ببلشة قبل كسناج يصول وجب باقي إن قاتان كارك وضعت بحنتها خلاص هو غيب قال لي أنا أقول نمي إن أنا خلاص غيب هذا إنه جب أبدا يو عي جرينته هذا الشدة كارك وضعت بحنتها وأنا أقول باقي يا دمان شعبي قال استقال كلا هرين يقبل كسول با sool iyo Sanaagba inay qaataan kaararka codbixinta Ceergaabo waa sida degmada Ceergaabo shalay bay codaysay marka codkiina waanu haynaa kaararka uu qaato musharax Ciiro isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday mar labaad in ciidamada qaranka Soomaaliland mushaharkooda uu laban laabin doono isla markaasina lagu dari doono daryeel dheeraad ah nin wasiire baa wuxuu ka hadlayay ballanqaadkii aan u sameeyay ciidamada waa ku celinaya ballanqaadkii anagoo tixgelinayna askariga reer Soomaaliland anagoo oginta badan isaga qoyskiisu inay kala maqan yihiin waxa ka go'aana xisbiga in mushaharada ciidanka 250% la kordhiyo 200% siir baa la hadalay shir xaqiiqa keenaya lacagta dhulka iibinaya aru waxa leeyahay dhul kulmiye ka hadho laybiyaba ma hadhine oo tamo dhulba ka tagteen bal kulmiyahaas weydiiyo inuu dhulka tagayeen kale annagu dhulka iibin mayne
daaraha ay ibin meeyno laakiin miisaaniyadda qaranka aan ka siinayna waxaan kala u ballan qaadnay inaan askari kasta guru dhisno ilaahay baan la kaashanayna waana kaga dhabeynayna waana dhisayna waxa kale oo loogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo oo uu ka mid yahay dhowr jeer baa la yidhaa ciidanka ululeeya cusbada guud laakiin cusbada guud oo rasmi ah oo ka dhaawacma lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha allahu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo kaloo ballan qaadayna inaanu xuquuq askariga u dhinta isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira waxaanu siin doonaa xaq reerkiisa iyo caruurtiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, waxa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday waxqabadka uga qorshaysan gobolka Sanaag haddii uu talada dalka ku guuleysto. Waxaanu ballan qaadaynaa reer Sanaag in wadadii xirsi bilaabay aanu dhammaystirno. Waxaanu ballan qaadaynaa adeegyo kale oo fara badan oo barnaamijka ku qoran. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.